midooda yurub ayaa qolaa rasmiyah ka soo saaray wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale soomalilan kaasi oo maalimihii u dambeeyey ka socday dalka jabuuti midooda yurub ayaa qolaalowd soo saaray kusoo dhoweeyey wadahadallada afariyo labaatanka bisha juun ka furmay dalka jabuuti waxaanay ku tilmaameen inuu yahay tallaabo muhiima oo rajo gelinayso shacabka soomaaliyeed iyo kuwa ku nool qaaradda afrika oo dhan waa qay muhiima tallaabada kalsooni dhisida ee dib uu heshiisiinta laguna yarayn iyo kale aragti duwanaashaha laguna horumarinayo dhismaha nabadda barwaaqada iyo horumarka gobolka jabuuti iyo etoobiya waxay ciyaareen dowr firfircoon oo ku qabsoomay wadahadalka ayaa lagu yidhi bayaan uu soo saaray midoga yurub midooga yurub ayaa sheegay in madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha soomalilan muuse biixi cabdi ay labadaba ka go-antahay sida ay u wada shaqayn lahaayeen hanaanka nabadda iyo sidoo kale horumarinta sidoo kale midooda yurub ayaa sheegay in habka keliya ee lagu gaari karo barwaaqo iyo nabad waarta ay tahay siiwadida wadahadalada labada dhinac laga fogaanayo wax kasta oo dhibaato u keeni karta wadahadalka ugu dambeyntii qoraalka kasoo baxay midooda yurub ayaa sheegay in gababjoog ka ahaan doonaan wadahadaladaasi isla markaas ina ay diyaar u yihiin bixinta taageerada iyo dadaalka lagu gaari karo nabadda iyo barwaaqada xamsen muuse cabdi xamsan batalxa telefishinka madaxa banaan str t v